السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح وناكسن أغيرتها وذنك لحررتاي مانتا وحان كهاد لينا عرمان بادن أو أي كميت هاي أن السد أورياشي لغو حره هرقيسو سد حيتون كميت هاي إنساكي محكمة اللي محكمة دين الدب لغو علي دهن محكمة دب وعلي سي دهن شن مال موضة إرادة كجران حبسيقة إنسي عدايمها اللو بهاي بوليس كي أسوء دمستران إيوه قبل كده أحالي دي سياد كارنيسو إيوه العيدة مالي شيغة إنا كداقين علواق أو إليهن وويرينا دورشان لغو مقابكر هالكاس xaalka gada meesha uu marayo iyo arrimo kale oo fara badan ayaan ka hadli doonaa wixii inta barnaamij ku jira nagu soo kordho waxaan weydiinayaa saaxiibkay mahad colaad bal arrinta aan ka bilaawno Hargeysa iyo wariyasha xargooda iyo isjiidka faraha badan meesha ka jiro iyo xabsiga lagu sii haynayo maxkamadda go'aanno badan ay soo saari doontaa leeyahay maxaa kaaga baxay arrintaas cabdi horta maalmahan maalin dhaweyd horta maalmahan waxa ku soo badan haya xilxiritaanka dadka shacabka ayaa magaalada Hargeysa ku soo badan haya maamulka Muuse Biix uu ka taliyana waxaad moodaa inuu xoogow baryahan ay dabeecadda ka dhammaatay walow aan wax yarba aan la sheegi karinba oo dadku aamus oo afka qabsaayay ay tahay ayaan dhaweyd waxaa ka dhacday xabsiga weyn ee jeelka Hargeysa oo maxaabiis badan ay ku xidhan tahay inay maxaabiistii ay gadoodeen halkaana ay maxaabiistii isku fara saareen ciidamada asluubta dagaal badan ka bacdi inuu dadka shacabka uu dadki wax kaga jiro oo ehel ilmahooda ay ku jireen iyo wariyaasha oo halkaas warka indhaindhaya bay soo aadeen meesha waxaa la sheegaya in wariyaal fara badan lagu qabto lagu xidhxidhay kuwa BBC-da Hong Kabel VOA-da MMTV waxaasoo dhan in dadkii lagu wada dhegdhegay marka waxaa la sheegaya laba dumar oo kamid ah waa la sii daayay wariyaashiina halka ayaa xabsi cabdiyow loo taxaabay 4 beri bay ku xidhnaayeen saaka waxaa la sheegaya in maxkamadda la keenay maxkamadduna waxa ay sheegtay in 5 beri dib loo sii hayo ma garanayo maxkamad kuma magacaabi karno midan waa midii Cabdimalik Muuse Cooldoon intay fasaxday haddana lagu dhigay marka waa mid waxaan dhihi karnaa maamulka oo Muuse uu gacanta iskaga hayo maxkamaddu xormaha saasan qiyaasirna okay mahad colaad dagaalkan markii sar wuxuu ka bilaawday ala leeyahay Cabdimalik Muuse Cooldoon ayaa wuxuu feeray ninkii nabiga u gafay taas ma sax ba warkaas maysa maya anigu taas cadayn ooma hayo wax cadayn ooma hayo inuu Cabdimalik uu nin uu feeray iyo cadayn ooma hayo taas haday noqon lahayd waxay noqon lahayd maxaabiis dhexda xabsiga inay isku dagaalaan oo maxaabiis dhexda laba gruub u kala saftay noqon lahayd laakiin samayn sayn mid waxay maxaabiista waxay ku dagaal ay ku qaadan iyo gadood ciidamada ee weerdeyashaha marka waxaan u maleynayaa kulli waa iska bunbunantu Soomaalida mooyeen arrinta inay si jirta maqyaasay maad calaad waa mahadsantahay marka arrimahan mar walba wariyaasha waxba gubtay dadka gurmad bay ku jiraan howlo kala socdo dhibaatooyin masiibo kala socdo xataa dad kasoo imaaday Nairobi ka tagay oo tagay Hargeysa waxaan arkaynaa geynaayo macaawino iyo dad afurinaayo dadkii masiibo kale iyo howlo kala iska haysto haddana wariyaasha in la sii xirxiro maxay waxaas keenay horta nihow xagga dabka iyo waxyaalahan kala dhacay wax xag alla ka imaaday ayuu ahaa oo iska socda markasna meelo badan buu ka dhacaa oo taa iyadoo hadda xoogga ma sii saari karno laakiinse dhibaatada hadda ugu weyn waxaad moodaa inuu maamulka Muuse Biix dadka xorriyadda uu ka qaadahayo dadku ay adaarahooda aynse dhiiban karin iyo dadku fikradooda aynan maysa ka dhiiban karin oo dadku ay marba hadli karin qofkii hadlaana xabsi un loo taxaabhayo hadda saaka waxaa la sheegahaya wariyihii mulkiilihii MMTV iska lahaa oo elig lagu magacaabo inuu xanuunsan yahay 4 bilna waa xanuunsan ku jiray xabsiga saakana xabsiga maxkamaddu waxay tiri la geeyo caafimaad oo halsi qasasi booliska ku dhihin ninkaas hadda maanta xanuunsan wax uu u xidhan yahay oo xanuunkiisa maanta hadduu inta barashar uu qabo ama xanuunsan kor wax uu qabo xanuun kale uu ku kaco ninka maanta uu meesha uu ku dhinto wax loo raacanaya male marka waxa weeye waxaad moodaa malaysaa si amar ku taagleyn oo shacabka xadgudub ah in loola dhaqanayo waxay wariyayaashan maanta ku xidhan yihiin inaba ha yaraatay ma mujrim maad colaad dadkan waa la xiray in waa wariyaal meesha wax ka dhaceen ay tageen inay wax warka keenaan ay rabeen wariyaasha shaqadooduna waa arrintaas marka maxaa isheeg ilaa heer maxkamad la geeyo inay 4 beri ilaa 5 beri 9 beri xirnaadaan maxkamadna la geeyo maxkamad la soo saaro heerkaas maxaa gaarsiiyey arrintu waa intaani ka fududa umaleynaa Cabdimalik Muuse Cooldoon asagoo wariyo ahaa samafalane maxaa lagu haystay hadal uu dhahayso laguma haysan kuwan waa kuwa kaluun meeshan waxa weeye wax waddanka ka jira oo khaladaad ah qof sheegi karo ka hadli kara ma jiro maad colaad oo maadsantahay arrinta kale hadaan ugalno arrinta gobolka gedo xildhibaanadii 16 garbaari waxay leeyihin waa dooranayna maamul gobol gedo axmedow wuxuu leeyahay ceel waaqan ku qabanaa ciidamadii gedo way dhaarnayaan luuq iyo garbaari joogo xilay waxaa lagu dhaqaaqay dhankaasi ceel waaq
sidee xaaladda ku dambeyn kartaa 16-kaas kursi xaaladdeeda iyo culayskeeda soo noqon doona? horta gobolka Gedo ee xaalad cakiran ayaa ka jirta 16 kursi. waxaad moodaa inuu maamulka gobolka Gedo iyo axmed madobe midba mid kale uu u tanaasuli waayo halkiisa uu ku adkaystay. axmed madobena hadda maba garanayo inaba kuraasan 16 kursiya wax kaga jiro uu isugu namhayo. kolley waxaan malaynaa inaa uun dana kale oo siyaasadeed unbuu ka leeyahay asagoo hadda shaqsiyan ahaantii wax horta kaga maqan ma jiro. marka gobolka Gedo hadde markay waxaa ahayd heshiiskii Sebtembar waxaa lagu heshiiyey oo maamul goboleedyo iyo dowladda federaalka ay ku wada heshiiyeen markii doorasho dadban la diiday in lagu qabto laba magaalo oo maamul goboleedyada kamid a. marka Gedo waxay kamid ahayd xarunta la asteeyey in lagu qabto doorashada, saas darteed waxaad moodaa arrinta ayada ahayd inuu axmed madoobe uu ka biya diiday oo isagu dana khaasa uu wato daraaddeed uu uga biya diiday. kolley waxaan malinahaya un xildhibaanada dad uu asagu si uu jubbale uu ka yeeshay Kismaayo kale dad uu ka yeeshay inuu samaystay Gedana way ka diideen, meesha afkarad la-aanba ka muuqata. maad colaad haddii axmed madoobe oo isheeg 16-kaas kursi xaq uma laha miya? haddii ay maamulada kale ay si saxa usoo doorteen ama si qalada waxay rabtaa ahaato in ayaga ay rabitaankooda ku imaadeen, axmedoobe maxaa u diidaya inuu xildhibaanadii si saxa usoo doorto ama si qalada soo rabo ama ha xirto? ama maxaa u diidaya maamul goboleedyo kale muxuu kaga duwan yahay? maxaa isaga loo barashir gareyna? axmed madoobe sibuu xaq ugu leeyahay san xaq oomula maamul ahaan inuu maamulo oo doorashada uu qabto xaq buu u leeyahay oo sida maamulada kale, laakiin wuxuu xaq u lahayn meeshii doorashada loogu talagalay inuu ka duwo maamulada kale oo afarta kale maamul goboleed halkii loo asteeyey doorashada ku qabteen. wax uu maamulku wuxuu dhicahay iyo waxay filan Soomaali dhacday waxaasoo dhanba wuxuu noqdaba inkastoo doorashada ay wada dhacayd iyo ninjacleysa layska watay oo wax oo saxaba uunsa dhicin, laakiinse maamulada hore waxay ku qabteen. meelihii loo asteeyey axmed kuma uunsa qabanin, wuu diiday ceel waaqna ku qaban buu dhahay. ceel waaqna waxaan ognahay in ay tahay meel xuduud ah ciidanka Kenyan iyo oo nabad ilaalintan iyo ay kamid yihiin halka ay joogaan. kolku wuxuu rabaa unbaan qiyaasaynaa inuu halka uu ku boobo doorashada oo sidii uu Kismaayo iyo kale uu ka yeelo, ragganna waa diidan yihiin, reegada waa la isku marilaaya arrintaas. axmedoobe maad cawda maadsanta axmedoobe haddii doorashadiisu asna uu leeyahay waa qabanaa, fila soomaaliyana xeelada ma qabanaysid? arrinta fara ku taagee noqotay xaalkaas meesha uu adag yahay. war haddana soo gaarana wuxuu sheegayaa in la ergay gaarka midowga Afrika Faransiisko Madeira la bedeli doono, lagu bedeli doono nin u dhashay waddanka Niger oo la yiraahdo Sambo Sadiko. arrintaas maxay kula tahay? inuu roob la guuleystay ma kula tahay? horta nin yahow arrinta waad mudahaa inuu meel hadda adum horta maalmahan doorashada ugu dambeeyay xildhibaanada dhaarintoodi iyo qorshaan hadda socda Madeira la bedeli iyo waxan roobla waxaad moodaa hadde inay arrintan ugu gacan sarreeyo oo beryahan duqi farmaajaha inay la legdaday yaad moodaa. midda kale dhinacan ceelwaaqa ciidamadan la leeyahay way kusii qulqulahayaan, haddii meeshiiba nabad horta aysan ka jirin oo maamulka Gedana iyo farmaajana ciidamadii Gedo jooga ay meesha ay ku ruqaansadaan xaggana ciidamada Kenya ay joogaan oo la doorasho lagu qaban, waxaa taalla may ku qabsoomaysaa maya? ma dhici karto. waa inuu dagaal iyo gacan ka hadal iyo dhiig ku daato ninkii marka meesha u xoog badnaadaana uu meesha u dhaho wax baan ku qaban, mana dhici karto oo meesha laguma kala xoog badnaan karo meesha dagaal iyo dil iyo nafgooya ka dhici doonta. marka arrintaa waxaan arkaa inay khalad noqon doonto doorashadana halka aysan ka dhici karin. guddiga heer federaal ee FIT waxaan kula talin lahayn inuunsa ummadda isku laynin arrin kale oo maslaxa uu raadiyo. waxaaba dhaanta wax ladhahaba Muqdisho lagu qabanba. guddiga hadda heer federaal ee 16-kan kursi go'aanay ka gaareen 16 kursi haddii oo ceelwaaq la diiday axmedoobana tegi waaye meesha la yihahdo Garbaari ceelwaaq ku qabta, hadday dhaheen arrinta guddiga heer federaal inay soconaysa maysan kula ahayn arrintan kuwa heer federaal u soconaysa ma Gedo lagumaba qaban karo meel aan ahayn Garbaari, haddii lagu qabto gacan ka hadal iyo dil baan ka dhaxaya. marka musharaxiinta wax loo baahan yahay meel amnigooda lagu sugo nabad inay doorashada lagu qabto, laakiinse meel dagaal ka socda laguma qaban karo. meeshan ilaa 12,000 ciidana fadhida oo danab iyo haramcad iyo nisa isku wada jirto special force aad u tababaran, meesha haddii la geeyo kuwa Kenyan kana ay joogaan waa la isku farasaari waa la isku diimeesha maad colaado hadda Kenyan ma ahayn meesha amnigeeda horta maxamed ceelwaaq amni way leedahay, laakiin fila soomaaliya ciidamadeeda ma joogaan meesha wax la isku haysto. intaas farmaajo 16-kaas kursi uu ku dhegan yahay, reer Gedana waxay u dagaalamayaan si ayaga rabaan iyo farmaajo soo rabo in la yeelo 16-kan kursi kale dhankaana maxaa ladhaha ceelwaaqna saasay rabaan, marka nin walba sidoo asay rabo in loo yeelay rabaan. marka arrimahan iyo halkaas ayaa maanta kusoo gabagabaynayna doodeena wixii barnaamijyo dib kusoo korna dib aadan kala soconayna. idinkana ku mahadsantihiin dhegeysigiina, sidaas iyo nabadgelyo.